shiinuhu wuxuu maalintii labaad oo xidhiidh ah sii wadaa dhooladusyada militari ee uu ka samaynayo hareeraha jasiiradda taiwan ee uu lahaanshaheeda sheegto arrintaasoo xiisad hor leh mar kale kicisay waa tallaabo ka dambeysay kadib booqashada madaxweynaha taiwan si in weyne ee dalka maraykanka waxaa la arkayay maraakiibta dagaalka ee shiinaha oo ku sugan biyaha jasiiradda taiwan iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka oo dulhee haabaya jasiiraddaas maamulka taiwan waxay si tai ku sheegeen arrintan daandaansi cad oo kaga imanaya dhanka beeshiin iyadoo wasiirka difaacah ee tibey uu ku eedeeyay shiinuhu inuu cudurdaar kaga dhiganayo booqashada madaxweynahooda ee mareykanka inuu sameeyo dhoolotuso milatari oo culus oo saameyn ku yeelanaya xasiloonida marinka taiwan shiinuhu wuxuu sii wadi doonaa dhowlotisyada militari ilaa maalinta isniinta <laughs> isagoo rabay inuu cadaadis ku saaro taiwan inaanay mar dambe qaadin tallaabo tan la mid ah <laughs> madaxweynaha taiwan waxay la kulantay afhayeenka aqalka koongareeska maraykanka arrintaasoo shiinuhu uu hore uga digay haddii ay madaxweynuhu la kulanto kevin makati inuu samayn doono tallaabooyin aan la <laughs> mahadinin <laughs>